dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliya waxay ku hawlan tahay dhisidda dowladdii sharciga ahayd ay ku hawlan tahay sida aad maqasheen dastuurka samayntiisu ama soo celinta the constitutional order soo celintiisu waxay ka dhigan tahay soo celin dowladdii sharciga ahayd la soo celisho oo naga lunto kaas ayaa saldhig u noqon kara nabadda nabadda waxaa saldhig u noqda sharciga markuu sarreeyo nabadda ayaa timaada soomaaliya marka maanta dastuur ayay samaysanaysaa mid dibad looga keenayna ma aha halkaan madasha inaan ka sheegaan rabaa inaa dowladda kenya waxay u socotaa ay soo bilowday jidkii dowladda sharciga ah waxaana wadan labadeennuba wadaahay in dowladihii isticmaalku ka tegay oo xuduudaha uu sameeyey laakiin maanta meeshay u socotaa dowlad sharci ku dhisan dastuur dhisan yahay shacabkooda xor yihiin laantooda garsoorku saddexda laamood ee dowladda awoodda ku ah ay tahay dastuurkooda aan la laalin awood leh dariskeennaan kale etoobiya soomaaliya meeshaa ka fiirisaan maaha waa dowladan sharci ku dhisnay waa dowlad xoog ku dhisan waa dowlad maquunis ku dhisan waa dowlad isdiil ku dhisan waa dowladan sharciyad dhexdeeda aysan wali dhisanin oo samaysanin waayo mushkiladu waxay ka qabtaa marka say uga soo guuri lahayd imperialism say imperial u ahayd oo nation state unoqon lahayd dowlad sharci ku dhisan oo nation ah say u dhisan lahayd ayaa mushkila qoladaas jadirisaa marna dhibkaas halkaasi u naga haystaa annagu marka waxaan ku gabagabaynayaa anoo raba muulfitunada raasaas inaan kenya fiirino etoobiyana iska ilaalino internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah